eedeeda siin salaama. Kuma hadnagaana runtii mashruuc ballaaran oo ummadda faa'iidan ah, eedeedan kuma hadnagaana dowladda Maraykanka iyo USAID iyo hay-ado kale la shaqeeyaan dhammaantii iyo wasaaradda, gaar ahaan wasiirkan hortiinka kama hadnagay dadaalka isagooda. Marka USAIDna walbadan oo waddankan ku qabatay Soomaaliya oo dhan dhammaantii, gaar ahaan koonfur galbeedna walbadan ku qabadeen, wayna ku codsadaan inay dadaalkooda sii wadaan iyo sii ballaariyaan. Biyo umadnoo dhibaatooyin badan biyan qaban, biyo iyo walbarashada iyo caafimaadka iyo horumarinta kaleba dhibaatooyin badan la qabo dalkun dhibaato badan ha ku dhiidi. Marka USAIDka iyo hay-ado la shaqeeya iyo dowladda Maraykanka iyo dad ka badan oo donoriska iyo gacanta siyaba dhammaantiyo eedeedan kama hadnagaana, wayna rajeeyaan inay dadaalkooda wadaan inay sii ballaariyaan, gaar ahaan dadkan haqgaxay oo hang nabadiidka guryaashooda ku qaxiyan. Dadkan abaarley ma ha ku qaxna, wali ha ku qaxna, olaada ha ku qaxin, abaara ha ku qaxin, owlaadii oo luku xoogawiya ha ku qaxin, dhibaatooyin badan ayaa ka laftay. Marka taasoy waliba rajeynaya dadku inay gacanta sahata lanka haay iyo isugu sii ballaaran kara inay gacanta lanka sii haaya iyo ku codsadaana dowladda Maraykanka gaar ahaan iyo USAID dadaalkii wadaan. Dadkan haddii biina nan helna oo caafimaadna nan helna oo walbarashana nan helna, dadkun dib u dhaa xoog leh ka kooya. Marka weyba eedeedna kama hadnagaane mashruuckan iyo mashruucyada kale la qabaday iyo haan la qabado doon dhammaantii oo eedeedan kuma hadnagaana, wayna codsadaana in degmooyinka kale iyo gobollada kale dhammaantii oo la deersii, inkastoo hadda naftee degmooyinka kale walaalo badan kale kusii dareeraan. Weyba lenaha sidii dadkan xaqaxowsha oon tartiibsadaan, way codsadaana in degmooyinka biyo iyo caafimaadka iyo waxbarashada dhammaantii la deersii si dadka may leedahay kaakadaan dadka IDPska wali jeelna inan walba una sunay degmada sunay loosii iska rooga lahay. Wali kale codsadaana dowladda Maraykanka in ahaan dowladiidka ee dadku dhibaato ahaayeen la afjaro, dhibaato badana ka ahaayeen waddankan dhibaato badana geysiyeen, jididkii dhoma ku xiran, jididkii dadkan galaayeen bama dhekaayeen, dhibaatooyin badana ka wadaan. Marka wali codsadaan ahaa sidii degmooyinkana iska furufaday, jididkii leen furufaday, dadaalka haddii la wado oo caalamka dhan wado oo jidkun bay dhowiyoona xamaran dhexay la furahay iyo jididka kale degmooyinkan dhexay dhammaantii oo in la wada furo. Marka eedeedaasi kama hadnagay, mahad ilaahay iskule wali ma hadnagay ciidanka Soomaaliyeed, militariga iyo booliiska iyo nabadsugada iyo AMISOM walaalaheen, waliba gaar ahaan dowladda Itoobiya ciidankan tukurug ha AMISOM ha AMISOM haynaba dadaalkii oo wadaan. Haddii nabadiyo ka shaqeeyaan liin ku shaqeeya fadna anta maan layska kooyi fadna ina biina malku fikri fadna. Marka way baalanayoona mahadsanin anti ka dhimantiin alagnaaris anti ka dhaawacantii alla caafiyo. Way baalanaa ciidankana dadaalkii oo wadaan inuu sii wado ciidadasin salaame saaxiibadee oo runtii mashruuc wada ino dhammaantiyo, waliba la ciidan mahadsantii. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.